gaarigan dabdamiska oo ah kii labaad ee soo gaaray magaalada Ciirgaabo ayaa waxaa maanta dowladda hoose degmada Ciirgaabo ku wareejiyay. Injineer Maxamuud Axmed Liibaan oo ka mid ah aasaasayaasha shirkadda Laydhka ee SEBCO ee magaalada Ciirgaabo, waxaana goobtii gaarigaasi lagula kala wareegayay goobjoogka ahaa maayirka degmada Ciirgaabo. Xogayaal dowladda hoose degmada Ciirgaabo iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay, isla markaasina faahfaahin ka bixiyay muhiimadda dabdamiskani u leeyahay magaalada Ciirgaabo. Injineer Maxamuud Axmed Liibaan: runtii maanta halka waxaan ku wareejinayaa gaarigan iga dambeeya ee dabdamiska ah oo ay iga codsadeen maamulka degmada iyo maayorku inaan u soo iibiyo dowladda hoose, kaasoo runtii aan saaka halka ugu wareejin doono mana aha shaygii koowaad ee aan dowladda hoose u keeno. Waxaa ka horreeyey macdaadkii ama qalabkan lagu sameeyey wadooyinka, sheewalka iyo katarabilarka iyo buldooserka leh marka iyo booyadda. Marka maanta gaarigan oo magaalada u baahnayd Ciirgaabona aanay muddo dheer aanay lahayn dabdamis ilaa dabaqyada baktiinaya wasaaka halka lagu tijaabiyey ayaan ku wareejinayaa insha allahu tacaala. Waan isleeyahay baahidii magaalada wax badan ayuu ka qaban doonaa. Maayorkuna runtii ay ka mid tahay dadaalka iyo waxqabadka faraha badan ee uu degmada ka sameeyey. Kuwii ugu dambeeyay aan isleeyahay waa dhammaystirkii waxqabadka dabdamisku, maadaama wadooyinkii socdaan, wadooyinkii la dhisayo, macdaadkii wadayaaliin, layrkii aanu maaragtay hore u keenay oo layr 24 saacadood aanu markii ugu horreysay keenay 8 sannadood ka hor. Marka waxa weeyaan waa dhammaystirkii haykalka ay leedahay magaalo in dabdamiskii loo keeno. Waxa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaal dowladda hoose degmada Ciirgaabo Saciid Cumar Caabi iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi. Maanta waxaan sharaf noo ah inaanu halkan kala wareegno dabdamiska idiin muuqda oday Maxamuud Axmed Liibaan oo runtii wax badan ka qabtay degmadan Ciirgaabo aynu joogno, gacan weyna naga siiyey haddaanu nahay dowladda hoose waxyaabo badan oo aasaasiyaadka oo loo baahnaa, oo ay ugu horreysay soo iibintii macdaadka ama qalabka wadooyinka oo 3 nooc mise 4 nooc isugu jiray: sheewashii, buldowsartii, rugleydii iyo booyadda biyaha. Mar labaadkiina ka qayb qaatay dhismayaasha wadooyinka laamiga ah ee ka jira magaalada hadheerto. Maanta oo ahay tahay markii 3aadna, runtii arrin lagu farxo in badanna loo baahnaa soo kordhiyey markii aanu ka codsanay dowlad hoose ahaan inuu nagu soo kordhiyo dabdamiska oo ay magaaladu aada ugu baahan tahay. Wuxuu soo geliyey hantidiisa Maxamuud runtii, isaga oo hantidiisii ku soo bixiyey dabdamiska si loogu daboolo baahida magaalada ee degmada Ciirgaabo. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa Maxamuud hantidiisii buu soo geliyey isagu u lahaa inuu haddana ka sii qayb qaato bixinta hantida ayuu diyaar u yahay. Dadka magaalada degmada Ciirgaabo deganna waxaan leenahay gaadhiga waa la inoo keenay, hantigiisiina waa la ina ka doonaya. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ciirgaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo u mahad celiyey injineer Maxamuud Axmed Liibaan oo uu sheegay in uu horumaro kala duwan ka qayb qaatay. Injineerku: sidaan soo sheegay, Maxamuud Axmed Liibaan wuxuu kanay baabuurkan dhabarkayna ku haya maha kow. Maxamuud markaan ka soo sheekeeyo qurba joog buu ahaa marka hore. Marka koowaad wuxuu keenay laydhkan 24 hourka magaalada u baxa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Maxamuud. Mar labaad, Maxamuud waan u yeedhnay, waxaanu nidhi waqti dhow sano laga joogo, macdaad baan u baahnaa. Macdaadka u baahantiin waa maxay buu nagu yidhi? Waxaan u baahnay buldowsar, sheewal, booyad, rugley. Lacag aanu haynay markii waxaanu haynay baanu u dirnay, wuu aqbalay, wuu tegey, lacag baa ka soo raacday badan intii buu keenay. Talaabada saddexaad, markii aanu bilownay wadooyinka laamiga ah ee magaalada, waanu yeedhnay
محمود لبلع عليه ونوجد يا أخي مثل نفسي شو وكبحيي وعيل نفهم ما نبحنا مثل الشركة العام ببحي وما نقينا ما أنتنا وأنو شاكني لسنا نقاش الطبقة أنا يعني قبل كوان دمين قبل نركا محمود عم يقول لي قال لي سويدي لعك سويد ديره بويلي لعك ما هي نبالنا وسويدي بعد كتير كذا سويدي هذا وقت ندمنا نيالا أنا أشتري من نجمة شرو وشوي بيجي وكاني لعشين وشو جيا لعشين ده كان كده وري نوار هذا الرقابو وكان عصص هذا ووحكنا سكر هذا الرقابو قالوا هون وانو كاني قالوا على عشين غيب على بحيي غيب نوار الكوري لما ده قالوا بقى سيستم كودي لو مش غين لها أيام دي كنا هنا ما قبل صار كوي نوي ما ده Si kastaba ahaatee dambdamiskan lagu wareejiyay degmada Ceyr Gaabo ayaa ah kii labaad ee soo gaara magaalada Ceyr Gaabo iyadoona magaalada Ceyr Gaabo beriyihii u dambeeyay ka dayacnay dhanka dambdamisyada balse haatan nasiib u heshay inay hesho laba dambdamis oo ka hawlgali doona xaaladda dabka ee magaalada Ceyr Gaabo Cabdiraxmaan Axmed Yusuf Star TV magaalada Ceyr Gaabo